السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال ملك تان وحد كسو دواتان ورك عرب سي ان يوس قضا بدا الورك هيك حلقا وان دون تان كاميدا سفر كاميدا وين الصومالي لان مسبح عبدي الدلكا مريكنكا يا يد الله فيلا يين وهذا الكاتشي يوم ما حد كويا لا دلكاسي ورك ودن بي دغالكا يوكرين دولة الروش كا وهان شباب يدقني نودر تاي مريكنكو وفتي ودري دولة فانسويلا سوغالا هادلو arrimo la xidhiidha cadaadiska dowladda ruushka daawadayaal kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroonle warkeenna kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadaradeega bulshada ma ka mid tahay xoolodhaqatada soomaalida ee doonaya inay dalyeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqaleh oo qiimihiisu uu jaban yahay wadanka gudihiisana diyaarkuugu ah hore ugaad warshada bordhri miilis oo soo saarta daqiiqda iyo carabka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo carafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada soomaalida haddii aad doonayso carafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay hore ugaad bordhri miilis duleedka galbeed ee magaalada hargeysa gaar ahaana deegaanka abaarso مدحوينها الصومالي لان موسبيح عبد الله فيلا يانو سفر شقوق كتا قدر كم مريكا تضباط كن جديسة سو مدحوينه سعداء القيد سنة كتة جدنا مجال هذا واشنطن عاصمة ضدل دا كاسي هالكاسة وكل ما وكل دونا سراكيل سر سر وكتر سن حكومة مدحوينا بايدن قد هذا الكم مريكا كوحة كسعداء ديارجر ولوجو ترسو دوين مدحوينه بيح oo ay ka dhur sugayaan jaaliyadda somalilan iyo dowladda maraykanka hase yeeshee waxaa jira dhaqdhaqaaq ay wadaan dad u dhashay soomaaliya oisku dhiiri gelinaya inay ku mudaharaadaan madaxweyne biixi axaddii toddobaadkani oo ku beegnay lixdii maarj ayaa waxaa arrintani lagu soo hadal qaaday idaacadda w w r c oo ah idaacad raacsan garabka midig ee konservatifkaas oo ujeeddada mudaharaadka wax ka weydiisay michel filibs oo ah u dhuun daloola arrimaha geeska afrika michel filims oo inta badan qoraaladiisa ku soo bandhiga wall street jornal ayaa ujeeddada bannaanbaxa soomaalida maraykanka qaarkood ku howlan yihiin ku sheegay mid salka ku haysa sida ay dowladda maraykanka uga go'an tahay inay garawshiyo ka bixiso qadiyadda somaalilan iyo waxa ay qabsatay balse aanu ahayn mid madaxweynaha lafdigiisa lagaga soo horjeeda waxaannu yidhi ومدعاد إن مدحوينة تمورية دا سوماري لان ويمانا يا حالكن واشيطن ديسي استيدا فارتن كساعة سوسودة وحالا يشيغي إن حمنا كوشرا قلقا حد أي راليكا يهين قوان كا سوماري أي كدوني سو إنكا كمد نقطو بيش عالمكا وانا تاس تلو سمينة يا مدهارات كا مد أي سومالي دا آت شيغتاي أي كدي دين مدحوينة سوماري لان waa in aan fahano qaab dhismeedka soomaalida ayuu yihi michael phillips oo u warramaye w w r c radio madaxweyne biixi ayaa la filayaa inuu kulamo la qaa madax sare oo ka tirsan aqalka cad wasaaradda arrimaha dibadda aqalka odayaasha mareykanka iyo hay-aada u s aid iyo qeybo kale oo ka tirsan hay-adaha maxalliga ah ee maraykanka sidoo kale madaxweyne biixi ayaa khudbad dheer ka jeedin doona macadka heritage foundation halkaas oo ay ku sugayaan qareenada u dagaalamo aqoonsiga somalilan oo ay ka mid yihiin shirkadda fj s holdingis oo sidoo kale loo yaqaano klofer park groupwafdi ka <Teleikka> kooban saraakiil sarsaro oo maraykan ah ayaa sabtidii ooday wadahadallo loola galo xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne nicholas madura wadahadallada ayaa ku saabsan sidii maraykanku uu u dabcin lahaa cunaqabataynta dalkaasi oo ah mid ka mid ah dalalka ugu wax soo saarka badan dhinaca saliidda afayeenka aqalkacad jen baski ayaa isniintii shalay sheegtay in wafdiga maraykanku dood ka galeen arrimo dhawra oo ay ku jirto amniga saliidda iyo badqabka muwaadiniinta maraykanka ah ee dalkaasi ku xidhan waxa ay tihi labadaasi arrimood midba markiisa ayaa laga wada hadlay wararka laga helaye dad wadaxaajoodka ka qayb galay ayaa warbaahinta u sheegay in wadaxaajoodyadu ay bilo ka hor daaha gadaashiisa ka sii socdeen hasey inuu mamnuuco shidaalka ruushka iyo xulafadiisa ssu uugu ciqaabo duulaanka uu ku qaaday ukrein balse midooda yurub oo ku dhowaad kalabadh boqolkiiba tamarta ka hesha ruushka ayaannu ka fikirin halka ay ka helayso shidaalka dowladda ruushka ayaan wax qareen ah u soo dirin dhegaysiga dacwad ka timi dowladda ukrain oo la horgeeyey maxkamadda caalamiga ah ee i c j ay xarunteedu tahay deheg holand xukuumadda ukrain ayaa dacwaddan ku salaysay doodda ruushka oo sheegay inuu duullaanka uu qaaday u cuskaday kahortegidda xasuuqa dowladda yukrain u geysanayso dadka ruushka ah ee ku nool gobolada luhansek

maanta oo salaase ah oo lagu waday in la dhegaysto garabka ruushka ayayna soo xaadirin qareennada dowladda ruushku dowladda yukrein ayaa kiiskeeda ku salaysay heshiiskii caalamiga ahaa ee uaaqoeaarankii ee kahortegidda xasuuqa oo ay saxeixeen ruushka ee yukrein kiiska maxkamadda la hor keeno oo qaata muddo dheer ayaa si gaar ah dardar loo geliyey dhegaysiga dacwaddan si looga hortago dagaalka toddobaadkii labaad ka socda waddanka yukrein maamulka puntlan iyo shirkadda imaaraadka laga leeyahay ee d p wel ayaa ku heshiiyey in maamulka dekadda boosaaso laga wareejiyo shirkadda b o u muddo shan sannaa gacanta ku aysay dekeda waxaa dekedda maamulkeeda lagu wareejiyey shirkad aan weli magaceeda la sheegin sida uu sheegay wasiirka dekedaha maamulka puntland axmed yaasiin saalax shirkadda b o ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay heshiiskii dekedda boosaaso oo ahaa in dhismaha ballaadinta dekedda la bilaabo in kastoo arrintaasi ay saamayn ku yeelatay dilkii madaxii shirkadda b o bool farmosa oo boosaaso lagu dilay februari uyookii wasiirka dekedaha puntland axmed yaasiin saalax ayaa sheegay in shirkadda cusub ay dhowaan si rasmiya shaqadeeda u bilaabi doonto ganacsatada puntland ayaa ku baaqay in la joojiyoy heshiiska d b w l iyagoo sheegay inay maalgashi ku samaysanayaan dekedda boosaaso laakiin arrintaasi puntland ma aqbalin waxayna sheegtay in ay weli tix gelinayso heshiiska d b wl دعوى الله يا كاسيا يا ودا بيح اللي تبنتي ان وريت ورك ورك كل من وحنا نوح نكريتك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته